wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda Jabuuti mudane Cabdiqaadir Xuseen Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo soo gaaray Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. wafdiga wasiir Cabdiqaadir ee Muqdisho soo gaaray waxaa qayb ka ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti mudane Salaad Cali Jaale iyo mas'uuliyiin kale. مسؤولين كترسن دولة الصومالية وهجامين وزير كريمها دبادة الصومالية مدن عبد السلام عبد علي قيمنا إكيهين وزير روح اللي بانه يسافر كدولة جيبوتي وجوجا صوماليا أمباسطور محمد رشيد أي جران كهذا عدك سودوي وفد وزير كإكي من دولة جيبوتي وزير كريمها دبادة الصومالية مدن عبد السلام عبد علي وهذا القوام كتير كلهم كي سودوين تكدعي هولك النساشة جرانك هذا عدى أي كور بحيب وقشة وزير كريمها دبادة جيبوتي مدن عبدالقادر حسين عمر يوفد جيسوها يكوي مدينة الصومالية. شفت إنه نقدر كجور إيماني وقتكم بسامح واي أدي أدبان أفرح سنة هاي أديك يوفد جايجورن كوسو دوينا مجال مقدشو بقشة أوفيشال كأه عاد نوجد تميت أديك يوفد جايج مدة لبضع شيء صوص عطاء وانكو فرح سنة هاي صومالي ونبى كوسو دوينيسا دولة الصومالية بكوسو دوينيسا أنا قلنا بكسو دوينينا marka waxaan ku leenahay wasiir soo dhawow aniga iyo waftiga iyo madaxda halka ila joogtaba iyo madax badan oo arki doontido madaxweynaha ugu horeeyaba waxaan ku leenahay mar labaad ku soo dhawow dalkaagii hooyo. dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti mudane Cabdiqaadir Xuseen Cumar oo ka mahad celiyay soo dhaweynta walaalnimada ku dheehan tahay ee isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyay Muqdisho ayaa sheegay in booqashadan ay qaadan doonto muddo 2 cisho ah. Bismillahir Rahmanir Rahim. وزير السلام walaalkay horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystan quruxda badan ee nagu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigay la socda cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan maxaan ku iraahay u sheeganayaa on ka soo daahay saad sheegtay duruuftan baa noo saamix weyday maalintii horeysay waxaan ku tala galnay hadinaan زيارة صوماليا يوم مقدشو في كل تأخير خير باليرة كل يبقى خير كان نودن بيع واد مهتسنت هاي إن شاء الله ساعة شكتنا كلنا بدن أيا نوجحي قدونا إنت أنا ديوان وده شيء كيسنا هنا ما الكلمة مني ودن كيجي بان نمد نين شيشايا نميه يا ودن كيسا نين سو زيارتين بانا aadna wad u maadsantay. Cabdiqaadir Xuseen Cumar ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti loo magacaabay bishii Abriil ee sanadkan isagoo bedelay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jabuuti mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo hadda ah gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika. wasiir Cabdiqaadir ayaa inta uu joogo Muqdisho waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ugu horeeyo isagoo kala hadli doona ajendayaal muhiim u ah labada dal ee walaalaha ah. Libaan Noor Lugcad, telefishinka raadiyaha qaranka Jabuuti, Muqdisho.